shirkan oo muddo laba bari ah ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa lagu soo gabay Kismaayo warmurtiyeedna laga soo saaray. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiwaaxid Axmed iyo wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diiriye. Saaka oo taariikhdu ay tahay 19 waxaan u fadhinaa inay wasiiradu noo furto oo ay noo sharaxdo warmurjeedkii labada maalmood shirkii Kismaayo ka socday. Aan isku afgaranay waxa walbana waa saan iskugu afgarana weeye. 17-kii bisha ayaan halkan iskugu nimid caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana noogu qabsoomay kulan shirweyne looga arrinsanayay qabanqaabada qaabka ay noqonaysa qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay joogeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta, kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo safarka qayb ka ahaa xildhibaanada golaha shacabka qaranka, waxaana noo daah furay madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkan Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu noogu soo dhammaaday si habsamile fiican oo aan isku wada afgaranay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay warbaahintana ka hor akhriyay warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Bayax. Waxa uuna sheegay shirweynahan ayaa kii lixaad oo daba socda kulamadii horey noogu qabsoomay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Garowe, waxaana la isla qaatay qodobadan soo socda. Kow, waxaa la go'aamiyey in 19-ka Noofeembar ilaa iyo 1-da Diseembar ay noqoto keenista iyo dejinta ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la isla qaatay 2-da ilaa iyo 5-da Diseembar inay kooxaha tababar ku qaataan garoonka kubadda cagta Wama Kismaayo. Isla 3-da bisha waa qorituurka kooxaha si uu u soo baxo jadwalka isku aad-aadka kooxaha. 6-da bisha Diseembar waa maalin nasasho. Waxaa la go'aamiyey in 7-da bisha Diseembar uu si rasmi ah u furmo tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la isla go'aansaday in dib loo dhigo qabashada shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka furmi lahaa 3-da Noofeembar, waxaana laga dhigay 17-da ilaa iyo 20-ka bisha Diseembar sanadka 2017. Yunis Maxamed Cali, Telefishinka Caalamiga Star, Kismaayo.